ardayda muqdisho caawa ka qalin jabinaysa ardayda ugu badan oo aan wax balyeynaya. حفلت قلنجمينتا أرضيد الدفعة دي لباطنات إيكا بحذاه معهدك الجزيرة تكنولوجي انستيتيوت أياها بينكي عليها لغو قبطي مقالة بورما إي حرون تقبل كاوضل حبسنو سعود كمناسبة داني أو أهيد متسهر سراء لوسو أقاسمي أيا وحكا سوقيب قلي مسؤولين كل الدوان وكك لسعودي وسارة دوح برشادة إيا ساينيس كقبل كاوضل إيا قوية هندا كلا يكو لغن مقالة بورما مناسبة داني أو إنتي أي سعودي أحد نايد أفر بغولي اللباطن أرضي أو كل جوغا سقالي اللباطن oo ku kala yaala daafaha caalamka ayaa habeenkii xalay ahaa halkani ku qalin jabinayay isla mar ahaantaasina 80% ka mid ah ardayda shahaadooyinka ku qaatay halkan ayaa ahaa kuwa kala jooga daafaha caalamka ugu horrintii waxa halkaasii ka hadlay maamulaha machadka Al Jazeera Technology Institute Maxamed Cabdi Muuse Xareed isagoona ka warbixiyay ardayda maanta halkani ku qalin jabinaysa iyo macluumaadka kala duwan ay soo barteen isagoo sidoo kale na dardaar siiyay ardayda halkani maanta ka baxaysa isagoo arimaha si ka hadlayna waxa uu yiri waa marka koobaad ee qalin jabintii 20aad waa marka labaad ee waxa weeyaan waa markii labaad ee online-ka laga qalin jabinayo waa ardayda hore online-ka waxay qalin jabinayeen iyagoo 14 wadan joogay ee bishii hore April soo dhaafnay marka saddexaad waxaan ku faraxsanahay inuu maanta u buuxsantay 10 sano oo ah machadka Al Jazeera Technology Institute boorama ka yiri galay 10 sano oo machadka Al Jazeera Technology Institute boorama ka furnaa toban ka sano boorama ka furnaa kumanaan arday baa ka qalin jabiyay talaabada ugu horeysa ee aad naftaada u sheegtaa han noqoto inaad naftaada ku kalsoonaato adduunkan inaad naftiisa ku kalsoonayn meel ma maro inta ay ka qoran kalsooni waa inaad naftaada siisaa waa kow talaabada inaad kula dardaarmayaa waxa weey inaad mar walba Ilaahay tala saarato inaan Ilaahay ku xidhnayn guul ma gaaro inaad Ilaahay ku xidhnayn oo talaabo walba qaadaysa hadaanad Ilaahay ku xidhnayn guul ma gaadhaysi ilaahay ku xidnaada ta saddexaad waxa weey waxaad barateen maanta waxa weey waa aqoon naadira hadaa tahay ardayda caawa ka qalin jabinaysa engineering ama tahay ardayda ka qalin jabinaysa IT manager ka ama tahay ardayda ka qalin jabinaysa accounting ka waxaad baratay waa aqoon naadira oo wadankeena hadda ku cusub naftaada intaad ku kalsoonaato guriga la fariisana ku shaqo tag horta Al Jazeera waa macad weyn oo aad u ballaaran kaasoo 29 wadan oo halkan ku xusan ay ka qalin jabinayaan maanta caawa isla markaana ay bartaan waxyaabo kala duwan sida designing-ka, IT manager-ka, accounting-ka. Fariinta waxay soo dhiibtay ardayda macnaha online-ka kaga dhigata wadamada kala duwan ee sida Soomaaliya iyo macnaha adduunyada kaleba sida ardayda ugu badan oo ah Muqdisho iyo Bangladesh. Marka ardaydaasi waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo baan ku jirin leeyahay. Really, tonight I'm so happy, you know, because today is my day. I don't know, and I wanted to share. And I wanted to share my happiness. And the happiness comes down with a successful. And I wanted to tell you the ways that you can success or how to be as successful in your life. I think you will agree with me when I said some people or most of the people spend their entire life wondering how to be as successful in their life. Xamaalashan quruxda badan la habeenka jimcaha khayr kale ee ardaydeenu qalin jabinayso diwaaylay maadu aanu ma taqno marka waxa ma garanaysaa in waa habeen wanaagsan waa habeen jimcaha waa habeen caruurteenni oo haddii ay leedahay qurux badan oo haddii ay leedahay qalin jabisay aan daawanayno marka sidaan ku maamulnaa Ilaahay maati 29 ee wadan oo daafaha adduunka in maanta arday ka mid ah qalin jabinayso oo inaguna reer awdala ku jirro taasina waa Ilaahay mahadi in online wax lagu barto waxyaalahana waxa weeyaan marka la yiraahdo waxa noocan oo kale ama IT la yiraahdo waa howl badan yahay dhinacna khayr buu kaleeyay dhinacna shar buu kaleeyay hadii wanaaga loo fasirana khayr buu leeyahay hadii sharta loo fasirana waa kugu qaro marka waxaan jecelahay fursada aad heesheen inaad kaga faa'iideysan saydka wanaagsan oo saydka xun looga faa'iideysan marka waxaan la socdaa macnaha halkuu joogay shalay halkuu joogay daraad halkuu joogay maalmihii hore iyo halkuu maanta socdo qofku mar hadduu la socdo la socodka jasiiraha ayaan waayara ku ahay anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ee gala isagoo mataqaanaa sanadihii ugu horreeyay wax badan ma ka faa'iideysan runtii wixiina waan ku shaqeeyaa
markii ugu horeysay macad ku yaala gobolka u dalay ka qalin jabeen yaan arday kale jooga in ka badan 29 dal oo ku kala yaala daafaha caalamka. Waa Ibrahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.